بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو هره وحن ربا هلكان إنه ويت تعسيديو لمان شعبك الصوماليات قرهان شعبك جبلان فالكي أرقق حلها أي قيستين ضدك نبديد داها وإلا بيكسدين داليرا صوماليا دا سبورتسكا انت دمتا الله ونحرستو انت داو عن إلهي وحنقو بريئينا إنو عفما ديدك السيو waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed marna nama niyad jabinayaan qoloyinka nabadiidka ah waana inaan fujignaana xilli doorashada lagu jira waana inaan aad u taxadarnaa kana hortagnaa shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasta ay joogaan ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad aan rabaa halkan inaan kaga hadlo waxa way safarkaygii oo hadda alxamdulillaah Ilaahay soo nabad celiyay. سفر كوحو أها سفر أن كو قولي سنني ميتك كواد وحو أها سفر وحبرشو أو ينقع السومين جي بي إي Global Education Partnership أو صوماليا مركز اللي قرب استاغن قعن سينت وحبرشو دا داتك سبولك أه أو سنت كستيكو بحضو ملايين دولار رنتي qayb weyn ayaan ka qaadanay qayb muuqatana waa ka qaadanay si wanaagsan oo nalagu soo dhaweeyay waayna garab istaageen sanooyinka soo socotana waa u codayna inayna garab istaagan anagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay si wanaagsan uu ku soo dhamaaday waxa isna barbar socday kulamaan la yeeshay dawladda Ingiriiska Ra'iisul Wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka humanitarianka amniga guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahanno oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen haddana ay dadaalkoodii sii labanlaabayaan waan isku soo afgaranay isku soo wada duub shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nuugu garab istaagay guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulillaah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudurdaaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabada COVID-ka oo ay jireen COVID-ka cudurkan oo iga ogolaan waayay inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restriction-ka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. marka uga cudur daaraya insha Allah marka la isku soo noqonayna. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida ay la socotaan doorashadii way noo bilaabatay, Jubaland way bilaawday sanadkii ay ku bilaabeen insha Allah, dowlad goboleedyada kalena sida ay la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socda, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigan waa cariiri, qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay daxda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisa saas inoogu dhammaato insha Allah.